deeqdan isugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka la quuto ayaa qayb ka ahayd wejiga labaad ee deeqda ay dowladda sacuudiga ugu talagashay bulshada soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, waxaana Puntland la gaarsiin doonaa deeqdan 8,000 oo qoys. Qaybtii ugu horreysay oo ka kooban 500 oo qoysna laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu sharaxaya Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Dadamun oo iyadu deeqdan gaarsiisay gobollada kala duwan ee dalka. Munaasabaddan oo maanta ku daafurayno feyska labaad ee barnaamijka gurmadka degdega ah ee loogula tacaalayo dadka walaalaheena abaartu ay saamaysay, kaasoo ay ku deeqday boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay soo marsiisay xarunta gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ayna la fulinayso jamciyad Tadaamun. Mashruucani waa feyska labaad. Cabdifataax Sheekh Muxamed Maxamed, agaasimaha dabagalka qiimeynta iyo kormeerka ee hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Nuwaal Cawil Maxamuud Xasan ayaa u mahad celiyay dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed waqtigan adag ee la daalaa dhacayaan duruufaha abaarta bulshada Soomaaliyeedna ku booriyay iscaawin iyo isugurmasho. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaano daafurka 8,000 oo qoys lagu daafurayo raashinka aan mataqaanaa mucaawanada ee naga soo gaaray walaalaheen boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan rajaynaynaa in la sii labanlaabi doono annaga oo ka codsanayna dhammaan saaxiibadeen, hadday tahay dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kaleba, anigoo ku hadlaya afka dowladda federaalka hay-adda maaraynta musiibooyinka. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa hay-adda Boqor Salmaan oo markii ugu horreysayna ahayna marar badanna ka qaybiyey Puntland deeqda abaaraha oo loo baahan yahay waqtigeedana ay keeneen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaana baaq dheer u jeedinaynaa xilli adag baa lagu jiraa in ka badan inay dadka mucaawinada soo gaarsiiyaan Puntland. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland, ayaa bogaadiyey gargaarka iyo kaalmada dowladda Sacuudiga ee bulshada Soomaaliyeed, xusayna in xaaladda abaareed tahay mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, loona baahan yahay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed si aysan uga sii darin xaaladda abaartu heerkeeduna uusan u noqon mid macluulisu beddela. Qayb waxay ka tahay dadaalka aan wadnay oo aan ugu gargaaraynay dadka tabaalaysan. Haddaynu nahay dowladda iyo shacabkaba, isku duubnidaas baanu ku gaarnay inaan dadkii ay wax gaaraan. Waan rajaynayaa isku tashiga inuu sii socdo, dadkii lacagaha isku qoray ay bixiyaan, dadkeennan u naxariisano. Abaartu maalinba maalin ka dambaysa way ka soo daraysaa, waxaad moodaa dadka jilicsanaa oo aad inay u taabatay, sida carruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelka ah. Haddaynaa dadkaasaa u gargaarina, dadkaas halis bay gelayaan. Inaynu markaa u naxariisano aad bay muhiim ugu tahay. Waxa ugu weyn hadda loo baahan yahayna waa biyo iyo raashin. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.